ee ka dhacaysa saaka deegaanka Soomaalida. Haatanda wadayaal waxay studiyaha igula sugan wariye Maxamed Ciise. Bal Maxamed, waxaan la wadaagtaa warbixin kooban oo ku saabsan doorashada. Way xanaanaad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu kusoo noqono doorashada, intaynaan gudagelin doorashada lixaadii maanta ka dhacaysa deegaanka iyo qaar ka mid ah deegaanada dalka, waxaan jeclaan lahaa inaan dib u yar eegno doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkeenu soo galay. Marka la eego xanaanay taariikh ahaan, waxaa ugu horreysay doorashadii la qabtay ee xilligii boqortooyada Haile Selassie, inkastoo aanay doorasho ahayn, haddana ay ahayd mid lagu diyaar garoobay nidaam doorasho ahaaneed. Waxaa kusoo xigtay mid qaab aftiyeed u samaysnayd oo la qabtay xilligii maamulka dhergiga kalitigeysiga dhergigu qabtay. Waxaa kusoo xigtay doorashadii la qabtay 1929kii oo iyadna loogu talagalay markaas in loogu gogol xaaro nidaam doorasho ahaaneed oo taas lafteedu isku day ahayd. Laakiin doorashooyinka la tiriya dalka ee shanta ah ee tan iminka aynu ku jirna ay lix ku tahay, waxaa laga soo bilaabay sanadkii 1999kii bay ahayd, taasi oo lagu ansixiyey dastuurkii ugu horreeyey ee markaasi dalkan u yeesho. Waxaa kusoo xigtay doorashadii la qabtay 14-kii bishii May iyo 13-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2000 tirs taariikheedka ee reer galbeedka, taasi oo ahay doorashadii labaad ee markaasi ka dhacda guud ahaan dalka. Walow doorashadaas lafteedu ahayd mid ay ku kala dambeeyeen qaar ka mid a deegaanada dalka oo ay ka dhacday meelo kooban oo ka mid ah dalka. Waxaa kusoo xigtay doorashadii dhacday 15-kii May 2005-ta, waa tiris taariikheedka reer galbeedka. Doorashadaasi oo ahayd iyadna mid loogu talagalay markaa in qaab doorasho loo sameeyo, laakiin walow ay xilliyada qaar ay iska ahaayeen bilow, laakiin waxay ka mid ahay doorashooyinka tiir dhexaadka u ah ee doorashooyinkii kala duwanaa dalku soo galay. Waxay doorashadaasi doorashooyinka lagaga duwanayd waa doorashadii la dhisay guddiga maanta shaqeeya ee la yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka ee waddanka ka howlgala. Kaasi baa la dhisay ahayd sanadkii 2005-tii tiris taariikheedka reer galbeedka. Doorashadaasi markii la galay xisbigii talada haya xilligaasi loolanka ku jiray wuxuu ku guuleystay 56% kuraastii markaasi loogu talagalay lagu loolameeyey. Waxaa kusoo xigtay xanaani doorashadii la qabtay 25-kii May sanadkii 2010-kii oo markaasi ay ku tartamayeen mudanayaal kala duwan oo kasoo kala baxaya deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaa qeyb ka ahaa ismaamulka Addis Ababa iyo ismaamulada kale xilligaasi oo dirdhaba ku jirtay. Laakiin inta ugu badan doorashooyinkani waxay ka midaysnaayeen kala harka deegaanada oo dee marka ay soo gaadho doorashadu tii oo caqabada ay jirayeen ama xilliyada qaar si ku talagala loo sameynayay in deegaanada qaar ka midi ay markaasi doorashada ay dib uga dhacayeen. Sanadkii 2010-kii 15-kii bishii May waxaa ka qabsoontay deegaanka saan kuu sheegay doorashadii dalka doorashadii ay ku tartamayeen musharaxiintii waddanka oo laba gol iskugu jiray, golaha federationka iyo golaha xildhibaanada ama golaha maaragtay marka House of Representatives la yidhaahdo. Saan ognahayba dalka wuxuu leeyahay laba gole, golaha xildhibaanada iyo golaha federationka. Golaha xildhibaanadu waa kan tooska shacabku soo dooranayaan oo markaasi inta ugu badan 547 kursiya oo ay kusoo baxaan maaragtay xildhibaanada laga soo kala xulo deegaanada dalka, halka golaha federationka uu noqonayo gole qowmiyad kasta oo ku dhaqan dalka ugu yaraan hal shaqsi uu ka matalayo. Markaan ku leeyahay haddii hal shaqsi ka yaryihiin xataa hal qof ay ka yaryihiin boqolkuna hadii ka yaryihiin xataa hal qof baa matalaya. 1 million markay gaadhaanna waxay biiraysaa 1 million hadii yihiin hal qof baa matalaya, 2 million hadii yihiin laba qof ayaa matalaya, sidaas ba u biiraysaa. Marka kaasi waa golaha federationka, labadaa goleba had iyo jeerna waddanka ka jira. Doorashooyinkaasina sidoo kale way soo dhacayeen. Doorashadana waxay ka mid tahay doorashada doorashooyinka una soo noqon doonaa waxyaabaha kaga duwanta ayay ka mid noqon doontaa labadaasi gol oo hal mar la wada qabanayo. Sanadkii 14-kii bishii May sanadkii 2015-kii tirsa raqaadka reer galbeedka waxaa qabsoontay doorashadii shanaad oo ka dhacday dalka, iyadna waxay ka mid ahayd doorashooyinka dalka kasoo qabsoomay. Laakiin kuwii hore waxay la wadaagaysay dib u dhaca ku yimid ee qaar ka mid a deegaanada dalka. Halka doorashadan aan ku jirno, doorashadii lixaad iyada lafteedu ay jireen jirooyin kala duwan ay soo martay oo ay ka mid ahayd dib u dhac dhowr jeer ku yimiday oo sababo la xidhiidha caabuqa corona, sababo la xidhiidha xaaladda wadalku ku jiro, iyo sababo kale oo markaasi la xidhiidha markii saddexaad dib loogu dhigay arrimaha logistiga iyo waxyaabaha markaasi soo dhigteen guddiga doorashooyinka qaranka ee dalku. Haddii aan dib ugu soo yar noqdo, saan ku sheegay 547 kursi ayaa lagu tartamaa oo markaasi golaha
حلي بعنا بقرنك أي نقطة يعني لما بقول يتدرعتني أفر هدي وحزب جهلا وح نقطة يعني حزب جسود سيد ولا بيمركز هلا يعطوه وبدن أي ما رت كر جلهاس أي لنا يعني سنة كان أما دور شدني لحد وحيس دول إنجليزي تدبي صد مليون وقف أو مركزي كتر سن جودة عندلك وأعدني شن بقول يا فرتني تدبي حملات وجودة عندلك وديجان كنا يديجان كله أملح ديجان وديجان كنا كتير كم بدين جواه دي بدعي وين كدور شد هيك قبسون إيش إن مركان صار نقولنا واحد قبسون تي كويلاتن كي بيشي جون أو سان كوشي كدكتور بيب مركزي لوس ودري أمريكي هو رئيسي وحال قرشي بهاي سعيد لبطن كي بيشي أغسطس سنة تكل لبدي يكون إن لقبته لكن دي بالوغو دري أو سواها عابق كورونا عودت أي دي بالوغو دري كالفرد يجي حل دبانا ذا قبسو بيشن كي بيشي من سنة تكل لبدي يكون لبطن كي أي هدنا لغو أمي إن دي بالوغو دري يو سنة تكل لبدي يكون يكون بلاتن كي واكني بكنا كجرنا قبسو ميسو لكن وقت هذا كاسي لم حقي تنين تاريخ الصحراء أي دور شد قبسو بندونتو الدبي قد بيشي ديسمبر إلى سنة كاس الله بده يكون يلعبان كي بالعدي إن دور شد الله قمن دونه شن تبيش تشون سنة كان الله بده يكون يكون يلعبان كا مركز واحد كده كان تاي صدح شرين شراب يكسر وجود بتي وديب مركزي لوجو صور دقي تامر كده كتير مدي إسلا شن تيشون هذا ما يقبسو من وجود دور شيء إن قارن كوه حي شيء يعني إن أهم الله حيرة ترانسبورتيشن كي لوجيستيك أهم الله حيرة درتيد إن ديب لوجو دقيو كوي يلعبان كا بيش تشون وحنا تاسكين تاي إن يقبسون تو كوبيلا تنكي بيشيشون سنت كي عينو سنت كان ينكو جدجرنو سكر المرك اللي رهدو وحكو ترتمي يي تدو بحسبي تدو بحسبي وحكم إذا حا إن حسبي قتلا ضاي بي بي حسبي جا إن يحسبي كلام المرك عسكر دسين جودة عندلكا لكن المرك تاريخ واحد لبي لا تنكي بيشي مي سنت كان لوضع كوني كوبيلا تنكا جودة دورشون كي قارن كوه شعيين لبا مرحلة ضد تاسيو خايد إن ديجان كتكري أو دلك كتر سنين أنا كقبسون بدون دورشة والسبب الله حيد عريم هني بتجلي هذا. إيه إن أفرتهم جواب دورشة أو كم بده ضلك أين قبسون مينين ورجو كوبات الدورشة ذا. مرت سنة كان لوج تلاجلي إن أنا قبسون مينين ورجع سكوبات ورجع سلبان رأى أفرتهم كجواب دورشة دبلو عليه أما سليدي واحد قبسون بدونه ورجع لبات. واحد ككرة ترسنا ين لح دول ديجانيد أو ضلك أنا كقومينه. دول ديجان كصومالي ذا يعني قيب كا دول ديجان كهريدا كتيرة. دول ديجان كورمادا دول ديجان كحمرادا ولو ديجان نرى كله أي جواب ترسن أهين لكن لو ديجان يسيب حدا دبلو كده جاي جودهان دورشة دو ديجان كهريدا إيه ديجان كصومالي ذا أفرتن كاسي جواب دورشة حنا نروح كسر بحيي سدحي اللي حدا نحل دبان أو كترسن شن بقوليو إن أفرتن يتدبر ذا حل دبان مركزية وكوكو بيني جلها فدريشن جلها حل دبان هذا قبل كوا كان لو ترسمي هذين أنت كسر جودهم أن أقول نقول دب إن دورش راسي لحد محاك الصباح. تاريخ مرك يترن كي شوي وحلا شيء نتيجة كم يلجأ كا ما نتيجة الرسمية محايل اللي بدي يجان أو ديجان كصومالي دكمة دي هاي أيان إلا يان مرك هسي اللي هينين دورش ديك دعري مرك وحلا صو صاري نتيجة كم يلجأ أو أرن إسا وحال معناه وحيابي صباح وحد دورش دكوا جول يستحس بك بي بي شن بقول أفرتني تضرب حل دمان وحكيه لي أفر بقول تمن حل دمان. و أي ولد ميهم سدح لي لحن كحل دبانة كصباحية أفرتن كقول دورشة دي بلادكين تدبر حسبي مرتكوك اللي يقول يستوي حاكم ده نشان موفمنت أو فحمارة أو شن حل دبانة هلاي إثيوبيان سيتيزن فراليزم من جستيس أو يسكن هلاي أفر حل دبان جيرو بيبلس عند ديمقراط سو هلاي لا بحل دبان أنت كله حل دبانة وصو هلاي صو هري وحاك صباحي إن حس المشرحين تي مرحبا نانا مركزي كصو قايب قلي دور شدن. هدي أنا صار نقوله إن قلا حل دبانة ذا سان هركو شيء جاي توس بالاس أو دورتها شنتي سنانا حل مر بالا دورتها. قلا فدريشن كنا وحاجة قدويني قلا فدريشن كا قومية كستو كتر سن بالك وحم مثل هالقف. مركا الله بدا قلا أيها كسو كلا بحية. هدي أنا صار نقوله تندي كان كسو مالي ذا. ما أنت أنا عايز أنا أفردنا. مرحلة بدن أو صوم رين كده هم بدور شون كده عيد ذلك المحافظ يقول عيد دور شون كاس دور شد الحال ذلك سيكون الدور شد لحد ذلك يعني هذي أنا صوم نقضه دور شد لحد ذلك ديجا كنا مركب قبسو مسي ولو أي كدن بيسي دور شون كلا قبته ذلك وشان تي هراء دور شون يكسر عيد ذلك وحن صوش يعني بهيد إن ديجا كنا كمي ده عمله أنا دور شد هالمركب ديجا ديجانا تكلم ذلك أو وبدنا إنه هذا الشر
أو يهاي ديجانك إليه دور شذا مركز لابد وري جلابد بدور شذا كقبسو ميدون تا وحيابها رتان كرا جامد كا يجدون تا وح كمدا إن ديجانك إنه وح كوي على مكا أفر بقوليو مع أفر كونيو كنتني تضبو جو دورش أفر كون يو كنتني تضبو جو دورش أو جو دورش أي مثلا وح كتر دم يحسبيه كلا دوبين أو قار يهين حزبية اللولن حزبية ترى هي يحسبيه اللولن كسياسي ذيك اللي دون الدلكا وح جريح أنت أمريكا اللي جاي ما بدو مشرحين مدح بنان بقول يسدين مشرح أم مدح بنان بديجان كين كتر تم يدور شذا ولو أي إن بدنو كبح ذي يجيران قار قاد عي يجيران قار إسكهر يجيران لكن أنت أبدا ولي أي لولن يترتن كجيران إن أنت واحد در إن واحد مودا إن شعبكو أي دريم يان إمارة الديمقراطية دا أمار دور شذا نوتو حد كهر ماني ممكن يجيران سدا أنت أبدا شعبك كدا واجينا يان أولو يالك الدوان وشعبك أفكار تود لجو يدينا يو الشعبك الله قد حجلا يو waxyaabaha ay shacabku tabanayaan hadii jeer laga hadlayo waa sida inta badan doorashooyinka caalamka marka daawaniso ay u dhacaan oo doorashada waxa ka horreeya oo loo leeyahay wax leeyahay oo dadku ay naartin cidda tartamaysay haduu yahay musharax madax banaan iyo haduu yahay xisbi siyaasadeed haduu yahay ay ummada ka dhaadhiciyaan aragtidooda siyaasadeed waxa ay mustaqbalka u qabanayaan ay ka dhaadhiciyaan fikirka ay wataan ee hadhowto marka la doorto lagu la xisaabtami doonaa ay dadka soo bandhigan taasina doorashada way ka muuqatay oo waxay uga muuqatay in xisbiyadii markaas loo furay haddana soo noqono in inta u badan waxa la siiyay heer dabool warbaahineed oo miidiyuhu waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay meelaha ee maad aragtay la isku mariyo fariinta marka SRTV haddana soo qaadano oo telefishinka deegaanka waxaanu bixinay in ka badan 7 saacadood oo daboolka miidiyaha oon siinay xisbiyada mucaaradka xisbiyada loolanka siyaasadda iyo musharaxiinta madaxa banaan ee ka tartamaya deegaanka xisbiyada sida gaarka ugu faa'iideystay oo kale oo nolof waxaan midaha oo waqtiyo jadwal inta loo soo sameeyay saacadaha laga siiyay TV-ga saacadahaasna ay ku daboolayeen in bulshada ay toos u gaarsiiyaan aragtidooda siyaasadeed fikirka ay aaminsan yihiin iyo mustaqbalka waxay qaban doonaan ay dadkan u qaban doonaan lagu la xisaabtamayo ayaa loogu talagalay inay ku gaarsiiyaan taas markaa maxay ka baysaa in banaanka inay u baxaan oo inta ay gaadiid qaataan ay guriyaha dadka ugu tagaan oo fikirkooda u sheegan in ay miiriyihiin sidoo kale siiyaan fursad ay bulshada dhamaantood ku gaarsiin lahaayeen haday tahay idaacada iyo haday tahay TV-ga inta waxa uu dheer social media ama bartaan ku leenahay Facebook-ga sidoo kale waxa toos loogu sii diin jiray barnaamijyada markaas iyagu ay soo diyaarsadaan oo toddobaadkii 3 jeer 4 jeer jadwal ahaan loo soo siiyay oo isaga ku sii diin jiray taasna waxay ahayd waxyaabihii aan oran karno doorashadan ka SRTV ahaan waan ku faani karnaayo oo waxyaabihii aan ka fargareynay in isla hadii aan ku noqdo ololaha doorashada una baan ku noqdo SRTV waxa uu daboolay oo siiyay waqti musharaxiinta madaxa banaan walow intooda badan aanay ka faa'iideysanin laakiin musharaxiin fara badan oo ka faa'iideysatay bay jiraan haday tahay TV-ga haday tahay idaacadda iyo haday tahay social media-ba labadaba waan siinay oo markaas taas waxa ku tusaysaa waxyaabaha ay gaga duwan tahay doorashooyinkii hore doorashooyinkii hore lama oran karo wax ololaha ma samayn jirin inta u badan shacabku markaad wareysanayso ama saad la kulanto waxay kuu sheegayaan inay ku baraarugu jireen oo kaliya in doorashada dhacday tan laakiin muddooyin bil aakhir soo socotay qolola badan baa jiray shacabku dimuqraadiyadooda ayay dareemayaan haddii aan ka soo noqdo intaas in tani deegaanka Soomaalida doorashada inay xad waxay gaga duwantay doorashooyinkii kale waxay isdiiwaangeliyay oo kaarka cod bixinta qaatay in ka badan 5 milyan qol iyo 2000 oo qofin ka badan marka taasina waxa noqon karta waxyaabaha ay doorashadii hore ama doorashooyinkii hore gaga duwan tahay oo 5 milyan boqol iyo 5 in ka badan 5 milyan oo qof hadii ay kaarka cod bixinta qaateen oo hadda ka hormaray dhici jiray taas marka waxa ka dhigan taasina dadku waxay soo fahmayaan ee xuquuqdooda dimuqraadiyadeed iyo xuquuqdooda dastuuri ee ay markaas ku leeyihiin maartay ee constitution-ka uu fasaxayo ay markaas cadeynayaan in hadii aan soo qaadano waxyaabaha kale ee su'aalaha gaarka ah uu noqon karo ee doorashada doorashooyinkii hore gaga duwan tahay in inta ugu badan marka xagga xulitaanka la yiraahdo berigi hore ama doorashooyinkii hore waxa ay mid loo soo xulo way marka waxaan ku jirnay waxyaabaha doorashada ee gaga duwantay doorashooyinkii hore oo la oran karo waxyaabaha la taaban karo si guud kulli in detailadii gudaha loo sii galo cidda soo saaraysa waxay heli kartaa waxay noqonaysaa cidda gacanta ku haysa laakiin si guud ahaan waxyaabaha la taaban karo ama dadku ay fahmi karaan ama la arki karo baynu taabanaynaa oo tusaale ka tahay ama ay ku tahay saan ku sheegay ololaha in la yiraahdo fikirkaada aaminsan tahay dadka soo bandhig
dadku hadii ay gartaan inay ku doortaan iyaga xorwa hadii ay garan waayeen iyaga xorwa qofku kaarkiisu haysta meel gaarab uu la galaya halkaas ku codaynaya cid ogaan karto qofkaasi cid uu codeeyay ma jirto taasi markaa maxay sheegaysaa qofkan hadduu doorto xisbi hebel ama musharax hebel oo madax bannaan hadduu doorto waxay ka dhigan tahay wuxuu ku qancay aragtidiisa siyaasadeed buu ku qancay manhajka uu wato programka uu wato qorshaha uu wato oo dadka ka iibinayo buu ku qancay bay ka dhigan tahay taasina goorma iman kartaa waa marka uu musharaxu fursad u helo inuu shacabkii la kulmo fikirkiisa uu soo bandhigo waxa uu aaminsan yahay aragtidiisa uu soo bandhigo markaasu bay taasina iman kartaa taasi markaa maxay keenaysaa in la helo dad hufan oo aqoon leh oo karti leh oo waayo aragnimo leh oo ay dadku kala saari karaan sababtoo hadii jeer cidda wax xukumaysa waa shacabka qofka shacabkii wuxuu awood u leeyahay inuu ku doorto inuu ku dooran waayo haddii uu ku qanco dee qofkii oo qoonta ku qancay biritu uu la xisaabtami karaa oo wixii shalayto loo sheegay ima maanta loo sheegay ayuu haystaa waxaasaan kuu qaban waxaasaan kuu qaban qorshayaal buu soo bandhigaya qorshahaas buu markaa qofkii ku xisaabtamaya deetu markaa taasi waxay noqonaysaa in shacabkii awooda la siiyey halka awalay ka ahan jirtay inaana shacabka awooda la siinine loo soo dooro hebel loo keeno hebel marka la keeno aysaa ku doortaan oo inta aan garanayno tusaale ahaan doorashooyinkan goobjooga ka ahaa waxaa ka mid a doorashadii 2007 taariikheedka ethiopia ka qabsoontay waddanka ma aanan jirin wax ololaha haba yaraatee doorashadaas 2007 ka qabsoontay ama doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka qabsoontay kula goobjoog baan ka ahayn waanu soo tabinaynay in ma aanay jirin haba yaraatee wax la yidhaahdo olola siyaa olola doorasho maanay jirin maadan arkaynin cid ololaynaysa oo ugu yaraan bulshadan ay la hadlayso la kulmaysa ma arkaysa dadkii la rabay inay wax doortaan cid la kulmaysa ama fikirkooga u sheegaysa ama wax halka loo socdo u sheegaysa maanay jirin waxay ahayd oo keliya in maalintaasun doorashadii aan qabanno la soo tabiyo saa lagu soo gudbiyo intaa waxaa sii dheereed oo maaragtay meesha ka maqnayd in deegaanka saad ogtahay maanta saxaafad aad u fara badan baa jirta oo sanimka lifekan unahay oo kalen meel kasta lifeka ugu soo tabinayno taasi maanay jirin oo had mar taasi waxay daboolaysaa in meesha wax isdabamarna aan u dhicin wax kasta toos ahaadana waad ahaadaan bay tani markaa keenaysaa marka taasoo kale maanay jirin wax media media coverage badan oo la siinay maanay jirin laba waxaan xasuustaa laba tv baa ka howlgelayay srtv marka es tv la oran jiray iyo e t v oo qayb ahaan uga howlgelayay lakiin si buuxda uga howlgelayn taasina waxay ka mid tahay xorriyadda la siiyey saxaafadda iyo shacabkaba la siiyey maxaa yeelay saxaafaddu waxay hadda jeer isku xidhaysaa shacabkii intiisii kale iyo dowladdii bay isku xidhaysaa ay u tahay bridge marka haddii ayna iyadu maaratay fursadda ayna helin oo waxa meesha yaalla aanay soo bandhigin way adkaanaysaa shacabku inay kala doortaan ciddii danta u hayd inay kala doortaan way adkaanaysaa marka taasina waxaan odhan karnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha doorashada nagaga duwan tahay doorashooyinkii hore haddii aanu intaa kusii soconno in ugu yaraan maaragtay cidda ku matalaysa adigu marka hore aad soo dirto doorashada maaha marka hore in ay dadku soo doortaan cidda iyaga matalaysa oo tusaale ahaan degmi x haddii ay ka sharaxnaayeen ee ay lahayd fursadda ah in 7 xildhibaan laga soo sharaxo awal waxayd in loo soo yeedhiyo oo 7 qof la keeno laakiin maanta waxay noqotay in iyagu maaragtay loo hordhigo oo dadkii lasoo xulay loo geeyo ama iyagu intay soo xushaan ay keensadaan oo ciddii markaa iyaga matalaysa isaa lagu soo saaro halka hadda ka hor ahayd fikirka xisbigeed oo keliya iyo aaminsan yacnihi isaan doonanayaa yeelayay ahayd marka taasoo dhan waxyaabahaas dhan waxay noqonayaan waxyaabaha doorashadani doorashooyinkii hore ay gaga duwan tahay in haddii aynu kusii soconno si guud xisbiyada tartamaya ee haddii ay doonaan naqaadacaya haddii ay doonaan intay dacwoodaan dartood dib loogu dhigayo haddii ay doonaan marka ay maaratay halkay rabeen ay gaadhaan ay ka baxaan ay noqoto musharaxiinta madaxa bannaan ee 180 musharax gaaray qaarkood ay ka hadheen taasina waxay ku tusaysaa waxyaabaha ay maaratay doorashadani ay gaga duwan tahay ee maaratay doorashooyinkii hore ay gaga duwan tahay bayana sidoo kale ay ku tusaysaa oo in loolan adag u dhexdooda ka jiro ugu yaraan halkan saan kusoo sheegay 7 xisbi siyaasadeed ayaa kula guuleystay oo kuraas ka helay golaha federation ee golaha xildhibaanad ee dalka kuraas ka helay dankaas iyo bakowran afhayeenka golaha federationka oo ka codeynaya okay afhayeen golaha federationka mudane aadan faarax waxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dalka ugu sareysa waxaanu ahaa madaxweyne kuxoonkii hore ee deegaanka soomaalida waqti xadarkan oo afhayeenka golaha federationka waxuu ku codinayaa maamulka magaalada shiniile kulley dhowr jeer isku day aan sameynay waxay ahayd inaan la xidhino khadka toosa noogu soo xidhno insha allah taana waynu ku guda jirnaa waynu galaynaa insha allah haduu alaawooda loo ogolaado balse inta aynan gaarin waxaan jeclaan lahaa inaan kusii socdo farqiga u dhexeeya labada doorashadan iyo doorashooyinkii hore
ولو أي تاني تخي دور شدي اللي حاد سيدو كله دور شير دب دع أو كوي مدي أو حوجا يدب دع ضي وهذا ندب دع ضي حدنا حق الشعب كمرك اللي هذو قيمة جارة للشعب كله ضحي أو أي كم يدين كوان صوش شيء نيو حرد حل دبان هذا دور شدي حل دبان هذا لا حساب تنك حل دبان هذا إن الله حساب تنتو يديس ما حد يبدل ليس ما حد قبنا يس سؤالان بندقية لا قبنا يجي فدية لا قبنا يجي كوان مال لا قبنا يجي حل دبان هذا ديهين كوان مذا حبنا كوي حزبية ده سؤال اللي وديني محاد نوع هاي سنة لي، إنت هاسو سنة ده ولا سو دور لي محاد جد دو إنت سؤال شيء مش هطلع، تسمعك أو أكان هسا إن حزبية أما مشرح يترتمي أو صوبن دقو وحي أو ذكر كقسم الله، تاسو هاد دو تو أيضا كل حساب تميان، بلنقات كوا بلنقات يبرد كل حساب تميان أي حكوي ديني دونا، تسمع حكاية متى مركا وحيا به، أي تيار جد دو إنت هاي أولي فائدة الجار كه أولاد الشعب، إن حاجة هدي أنو لما ندو ولد إن golaha golaha xildhibaanada marka la isku yimaado xisbiye kala duwan markii yimaadeen waxa imanaysa maartay hirdan badan bay imanayaan oo in xisbiyada isku maartay riixriixan ee wixii shacabka sidii loo kala kasban lahaa isriixriixa xisbiyada dhexdooda ah ee ay ku tartamayeen inay shacabka kala kasbadaan waxay mar labaad faa'iido u tahay shacabka sababtoo ah mid kasta wuxuu ka fikirayaa shacabkan sidii uu kasban lahaa oo inuu shacabkan kasbado oo shacabkan soo jiito waxay keenaysaa inuu ku fikiro inuu siiyo waxay tabiyaan ka dhiman taas markaa waxay keenaysaa in shacabka laba jeeraba ay ka faa'iideen oo mar iyagu kii matil lahaa ay keenaan marka kalena kolbakii ay dantooda ka helayaan ay taageerada siiyaan haday u baahdaan oo marka golaha xildhibaanada ee dalka marka 2047 xildhibaan hadii 20 kamid ah ay ka baxsan yihiin xisbiga talada haya ama hadii 100kiiba ee 30 ay ka baxsan yihiin taas waxay keenaysaa in lagu cadaadin karo oo lagu diidi karo waxyaabaha qaaradu soo bandhigo qorsheel uu fulin lahayn ka hor iman karaan oo la oran karo waxna dad ma dadan fadan ma dadkan ma hadii xisbiyo dana gaara wata ama shakhsiyaad dana gaara wata ay lacal ku soo baxaan golaha xisbiga ama cid marka meesha hoggaaminaysayna waxay awood u helaysaa in wixii aan danta shacabka ahayn ay halka ku diido marka falanqaynta badan iyo isku celcelinta badan waxay keenaysaa in taran la ruugay ay halka ka soo baxdo dadkan waa waxa dhaxay maxamed sida aad ka dhawaajisay waxa tiri doorashada lixaad ee dalka ka dhacaysa waxay leedahay olole kala duwan bal maxaa sababay inay kuwii hore lahaan waayeen ololayaal noocan oo kale ah in xalli wasaaladu muhiima in had iyo jeer maamulka xilligaa joogay wuxuu go'aamiyaa xilliyadan oo kale wuxuu go'aamiyaa ummadan mustaqbalka saweekaanayso haddii la xidhxidho dhammaan saaxadda siyaasadda haddii la xidhxidho oo tusaale ahaan xisbiyada laga xidho halkay kasoo geli lahaayeen musharaxiinta madaxa bannaan haddii laga xidho halkay kasoo geli lahaayeen taasi waxay keenaysaa in shacabka cid gaar ah u afduubnaadaan marka haddii dowladda xilligaa joogta ee dowladay xaqiiqda ay kala duwan yihiin xisbiya dowlad inta badan waxaad mudaa dadka qaar in iskaga dhexlaaqanta xisbiya dowlad xisbiga talada haya talada waa lagu weelin karaa xisbiye kale ku weelin kara musharaxiin madax bannaan baa ku weelin kara marka dowladda meesha joogta ama cidda waddanka xilliga maamulaysay haddii ay macnaha isku daydo inay ummadda mustaqbalkeeda ka fikirto waxay furaysaa saxada siyaasadda oo loo furayaa wixii shacabka danu ah marka furitaanka saxada siyaasadda la furay baa keenay in xisbiye yimaadeen tiyo sharcigeeda iyo maarta shuruudeeda loo sameynayo in xisbiyadaas markay yimaadeen lagu tartansiiyo shacab garoonkii wakaas shacabka ka dhadhic inay adiga ku doortaan shacabka dhadhic marka taasa keenaysa in la sameeyo loolan badan qolqolo badan in la sameeyo taasa keenaysa inaad shacabka markasta la kulanto tiraada waxaasaan idin qabanaya waxaasaan bedelaya khaadkaasa jira dhibkaasaan saxaya qolqolo marka halkaas uu ka imanaya marka markasta dowladda xilligan oo kale joogtahay waxay go'aamisaa ummaddan iminka joogta mustaqbalka ugu soo weekaan doono haddii ay xidhxidho oo hal xisbi lagu xidhxidho yani waxay go'aamisay in ummadani ay u afduubnaato xisbiga ayo kaliya haddii saaxadda la furo saaxadda siyaasadda haddii loo furo oo xisbiyada loo furo oo shakhsiyaadka madax bannaan loo furo taasi waxay keenaysaa in awoodda la siiyey shacabka oo ay shacabku dooranayaan cid ayay ku leeyihiin way idin mateli karta marka waxaan is odhan karaa waxa keenay in ololahan badan waa siyaasaddii loo furay xisbiyada iyo musharaxiinta madaxa bannaan ee taariikh ahaan markii dib loogu noqdana way tiro yar tahay inta musharaxiin madax bannaan ay kasoo qayb qaateen doorashooyinkii kala horreeyey iyo markaas kasoo qabsoomay dalka. Aad iyo aad.
سيدان هذا كسر الواجهة سوى حتى دورشان سيدو كله واحد لا يضع هاي أولا بضان مشرحين بضان حسكية كل دول بالمركة المركة الو ضوء وضمضة هروم رأي عالم كأنتي سكلا سحد السياسة إن دين عن تيلك بمكتشو هناك ديجان إن كل سؤال شيء سوى عرقت هاي إن أمرتي سيارة فضولة كتشوابو لكن هذه أنك أجمعون ديمقراطية دين بلا وعاء مركا بدنا عيوك توا بلا وعاء دولان كرتا ديمقراطية دين بلا وعاء مركا الله يجوا مركا هذا واحد مودا إن قارن جد هي إن يعني هي أمد شعبك يهود الله ين وإن هذا فرصة تمو يعلم كمركا هذا كيسو دورش مركا قبسو مسوا حد أركيسا إن ودن كو كبوك يا حماسة بدنا يحل يا ذكري صعب توا حلا كلا بدنا يا إن شعب كان لكسبه إن شعب كان قلوب تودا أت كسبه وين أركتها إن أصيب بيركويش waadag tahay sababtoo ah qofkani meesha uu ku codaynayo waa meel gaar ah cid alla cid ku faragelin karta inta uu ka kaarka in cod bixinta bixinayo ama inta uu qofka u calaamadeynayo way adag tahay cidna ma faragelin karto cidna halka inta gasho uma calaamadeyn karto ma sidan yelsan yel ma oran karto marka qofka halka jooga in halka uu kaligii ku yahay uu adiga ugu doorto in aan fashaway adag tahay marka buuqa inta leeg rafaadka inta leeg waxa loo galaya qofka halka kaligii jooga in aad kasbato qalbigiisa oo adiga wadaw maalinta haasto wadiga ku siiyo marka waa taas waa tan loo baahan yahay marka jidkan imika su'aashada uu diisaa yaani dhinacyinka soo galeena waxaan mudaa inaan aad ugu soo dhownahay maxamed waa soo noqon doonaa een hadda daawadayaal baahinteena waxa si toos ah ugu jira shacabka magaalada Jigjiga Ismaaciil walaal lamaatraad baan ka soo baxay yaan jooga suunka laba uunka koobaad waxaan soo baxay doorashada inaan ku yiyo waan codeeyo waan codeeyay waan ku soo riday marka nabadgelyaduna aad iyo aad ay u fiican tahay adduuntu si fiican bay u socotaa nabadgelyo leh oo muhiim fidiis is iyo buuq iyo cabadtoona lahayd kofikan waan ka taxadiraynaa waana mukalafan fognahay si fiican bay noogu socotaa walxamdulilahi rabbil caalamiin aniga magacayga waxa weyaan baasho sheekh axmed aqbale maanta waxaan u soo baxnay inaan codeyno annagoo xor iyo xalaala doorashadii xor iyo xalaal aanu codeynaynaa si nabadgelyo leh ayayna ugu dhacday doorashadii waxaan ka codeeyay magaalada Jigjiga gaar ahaan gobolka 20aad suuqa koobaad waan soo codeeyay alxamdulilahi rabbil caalamiin si nabadgelyo leh annagoo ay ku dhacday aniga cidda aan doonayo u soo codeeyay wax mushkilayna ayna jirin nabadgelyo iyo farxad bay ku dhacday magacayga oo ah siyaar cabdullaahi cali waxaan halkan si farxad leh amase oo mug badan aan uga soo qayb galay doorashada xor oo xalaal ah oo wax dhigila jirin oo ay si fiican u socoto carqalada amase dhibaati ma jirto saa dareed labaad baan ugu faraxsanahay doorashadan lixaad siday u dhacday amase ay u socoto dee ilaahay nagu guuleeyo ilaahay nagu guuleeyo iyo alleh nin waliba oo haystaa maskigu xidhay oo caafimaad ahaan aad buuficiin midda kale waxay wataan baashi yareen maaragtay lagu buufinaya ama gacmaha koshkii iyo wataan marka loo meydhayaa gacmihii marka saasaa marka loo xidhanayaa aad bay u fiican tahay qaybta caafimaadkuna dhanka nabadgelyada nabadgelyadu sideed oo kale way fiican tahay waxaa qalabi ma jirto wataa booliisku markiisu iska fadhiyaa marka aad bay u fiican tahay alxamdulilah doorashooyinkii hore waxa la odhan jiray hal codun baa yin baa meel walba ka socon jiray oo kaawn hal la doorto ee qabaliyadu xitaa ka odhan jireen maanta laakiin xor buu nin weliba uu yahay ciddii uu dooranayay waa loo dhiibayaa labadii waraaqood ama deegaan ama yacni heer federaal midkaa doonaysa ayaad u taabanaysa cid ku dabagalaysa masale kan samee kan samee midna ma leh berigii hore laakiin waa la daba joogi jiray doorashooyinka waxaa la odhan jiray un xisbiga ugu rida saasay ahayd marka saasay u kala duwan yihiin oo maanta dee xor baa leeyahay si dimuqraadiyada ya doorashada ay u dhacaysay u socota way hanana baad u maatan tahay in kulli codka shacabka saad ka dhahanaysiiba in waxay ka hadlayeen qodobkii ugu dambeeyay gacanta ku haynay ahaa in sababta keenaysa in shacabka lola loola tago ee saad maqlaysay shakhsi ugu dambeeyay hadlayay wuxuu sheegayeen doorashooyinkii hore ay ku qasbanaayeen in cidda loo sheegay doortaan balse imika uu qofku xor u yahay cidda uu dooranayo meesha uu ka dooranayo sababta uu doorinta uu isagu xor u yahay marka iyaga laftoodii baa ka markhaati kacay shacabkii in dhibaatooyinkii hore jiray ay ka mid ahaayeen in iyaga loo afduubo ama in inta meel loo tusoo reer bulshada hebel baa dooranaysiina saa uu ogaada oo marka calaamada loo sheegay oo qura ay ku rideen marka bidoomirka dib uu noqoto haddii meesha hal xisbi ku tartamayo
هل حزبي علامات كلمة شيء مجريس بس كل جرنا يعني مركز عدد دورنا يعني مركز إن نظام كيل مري إن مو يعني دورش ميل عن بلون كرام مركز هدي هل حزب مش أو كتر تمي وسيم كشيء جين ديد كل يورين شري إن كمجال الجيو قردان سوق هذا إنه مشرحين مدح بنانا فربنا بكتر تمي حقيقة دي أو وجيران قف كم مشغولين يا إن إنه كلا حش تصالح ورقة دمر كل جود يجيبو إن وحكو قرن وكل يا علامة قف أمام الحزبية عدي أجرني سيسور كيس يمشي مطالة وإن مركها بوكس كأما خان ضير يمشي كطالة سوين عط جو بحنا أنا أظن دين عنا جو بحنا إنت هاي القرض على مدرس مركها تصوح كتوز إذا إن أتليست قفكي طبكي أي وقت كسر بحيان عدى دورنا يان على مديسة صابط دورنا وحن راي مركها سيسور وايد مركها عطان دي بقول نقولنا إن حليت والله لسميني يا كله إن إنت أقوى بدن شعب كي نودي أورا سوسايتي أنت أقوى بدن سيلر أقول لهم أنا نعم سنين هذانا أنت أقوى بدن شعب كا مركا هم روح روش يروح الموضوع سايبي يعني حساب تنك أي بريتو سمينا يعني مكاي سيا قرنا يعني وتصالح أنا وكله مركا شير لقلو سؤال اللي يسويدين يوم حشر حيسافر يستو سؤالها أقوى بدن إيه محمد وانسوس ونقام دونا هاتنا بعدين تين توسكا وحكو تفتم مجال ده حنا waxa kamid tahay waxyaabaha islaan ee doorashada doorashooyinka ugu duwantay sababtoo ah doorashooyinkii hore ma aanay dhici jirin inaad aragto shakhsi haba u yaraatay masuul meel ka ah oo umadan xil u haya oo ka qayb qaadanaya tartan isagu codkiisi xaq u lahaa oo inuu cid doorto ama la doorto inuu soo bixiyo sayninka ka muuqato kale in madaxweynaha deegaanka oo halka ka muuqdo maartay magaalada degxbuurka codaynaya oo goob doorasho markaas in sida muuqata xaqashii waxa ka xiga khaanadii qof ama sanduuqii qof ku inta galo oo cod doona oo ku doorinayo kamid ah meelaha doorashada markii la dhaday ugu muhiimsan ila qof halkaas uu go'aaminayo masiirka umada hadii marka cid aan matalin halka qofku ku doorto masiirka umada qofkaasi kaalin uu ka qaatay bay ka dhigan tahay marka tani waxa kamid tahay waxyaabaha ay doorashada niga doontay doorashooyinkii hore in meeni dhici jirin in musharax ah masuul aw qolole inta u baxo oo isaga iyo musharax madaxa banaanay tartamaya ama xisbiga loolanka siyaasadu ay ka wada qayb qaataan oo is agordaan oo ay shacabka la wada hadlaan oo midnimada shacabka kula hadlo midna si jeerka kula hadlo dhinaca kale kula hadlo taas marka in ajendayaasha labada shakhsi ay kala wataan ama labada xisbi kala wataan la is barbar dhigay marka cod bixintan oo madaxweynuhu safa bixinayo codkiisa waxay ka mid tahay oo karna waxyaabaha ay doorashada niga duwantay doorashooyinkii hore ama waxyaabaha shacabku faa'iido u leedahay ayay ka mid tahay oo tusaalahan in qofka masuulka xataa in uu shacabka soo dhexgalo سنة ساكت دارشة دارشة أروح حلو دور الله دري ربع لحد الصبح نما أروح هرب الله دري ربع بعد أو الشعبك أصلا بحن سيدا كم وقت بحن تين ليجوا الرسينة حلي إذا قار أدمو الرسين بس كده كده أي سوق لو صيف عندك حتى الله أركيني لكن لحد الصبح نما هي ملك الرسين دارشة ساكت الله دري ربع وعن قصة ذا إن مسؤولك حتى إنه مالها لو كل يوم أبداي أي كان يسوي أجهزه بهي الشعب كله يجينه كقصان halka waxa laga yaabaa inta uu joogo inuu waxyaabo badan la kulmo waxyaabo badan oo systemka dawladda markaas in hadii ay si xilaydaan ay ogeyn xataa inuu la kulmo warko ayaa laga yaabaa imkana uu warko marka in ninka masuulka ama shakhsiga masuulka wadanka ama xisbiga uu gaaminayo shacabka san soo dhexgalo shacabka faa'iido weyn iyo dhan weyn baa ku jirta oo at least wuxuu arkayaa ugu yaraan wuxuu la kulmaya dhibaatooyin meesha ka jira waxa laga yaabaa inuu imka kula kulmo in caqabad ayna ogeyn marka hore oo ay shacabku u baahnaayeen waxa laga yaabaa inuu la kulmo shacab meeshii iska taagan oo fursad ayna isku helinaysaa arkaan waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo hadhowtay inay qorshaha ku darsadaan oo mustaqbalka cidda wadanka imanaysa hadii ay ku yimaadeen ay ku darsadaan qorshaha hadii cid kale timaadana loo burburis gareeyo loo diro ama se la hor dhigo ay kula kulmaan baa ayaa dhici karta in la ku arkaan marka si guud imaatinka madaxweynuhu halka yimid oo codkiisa bixinayo waxay ku tusaysaa uun in doorashadan ay doorashooyinkii hore siyaabo badan uga kala duwan tahay ee bartanka waxa ka muuqda sanduuqii cod bixinta ee dhinacna waxa ka soo jeeda dad ee goobdo ee goob joogayaala ee madaxweynuhu wuxuu bixinayaa laba cod oo kulli qof marka uu codka ee maartay bixinayo waa midna waa golaha ee federaalka midna waxa weyn dowlad deegaankii lagu dooranaya marka intaas oo shacab ah marka uu madaxweynuhu soo dhaxmaro ama ay sarkaan kulli wixii la xalinaya ma yaraanayo dhibaatooyin bal kala kulmaya shacabka laftooda waxay siinaysaa kalsooni inay dawladda iyo maartay wax meesha la iyagu iska leeyin iyagu aaminayaan sababta masuulka ugu sareeya marka uu soo dhexgalo ee awyaga maartay safka kula jiro ee awyaga daba taagan yahay sugayo
አሁን ስራ ላይ በነበርንበት በሶስት አመት የኦልሞስት ወደ ሽግግርም ብለው እንደ ትራንዚሽን የነበረው ጊዜም እኛ ህዝቡ መረጠን ወይም አልመረጠንም ብለን ሳይሆን በቻለ መጠን ሁሉ እምነት ተጥሎብን ኃላፊነት ላይ ስለመጣን በጠንክረን ስንሰራ ነው የቆየነው። አሁንም ይሄ ህዝቡ ድጋሜ እኛን መርጦ እንድንቀጥል ከሆነ በማንኛውም የስራ ድርሻ ህዝባችንን ማገልገል ነው ሀሳባችን እና ሌላ ማንዴት ነው ሌላ የህዝብ አደራ የመሸከም ቀን ነው ብለን ማስቡ በዛ ነው ማለት ከ5 ሚሊዮን በላይ ህዝብ ካርድ ወስዷልና አንድም ካርድ ቢሆን ዋጋ ስላለው ምናልባት ህዝቡ ወጥቶ ድምፁን እንዲሰጥ እናስተላልፋለን። ከትላንት ጀምሮ በተለያዩ ሁኔታ ህዝቡ ወጥቶ ድምፅ እንዲሰጥ የድምፅ መስጠትን ጥቅም እንዲያውቅ ማወቅ ያለባቸው ሲንቀሳቀስ ነው የቆየ ነው። ማወቅ ያለባቸው የህዝብ ድምፅ መስጠት ሳይሆን መምረጥ መብትም እንዳለው በብዙ ጊዜ እንዲገነዘብ ያልተደረገ ህዝብ ነው። በጣም ከፍተኛ ጫና የነበረበት ምርጫዎች ለይስሙላ የሚካሄዱበት ሁኔታ ስለነበር አሁን አትሊስት ስሜቱ ምርጫ የሚባል ነገር ህዝቡ ወጥቶ የሚፈልገው መርጣሉ የሚለው አይነት ስሜት መፍጠር መቻል አለብኝ የሚል ነው። በዛ ደረጃ ጥሩ ተሰርቷል። ስለዚህ ጥሩ ተርን አውት ይኖራል ብዬ እጠብቃለሁ። Just few words in English. How this is overall election process and what does democratic election mean to the people of Somalia? Well, democratic election means to the people of Somalia an end to an era of marginalization and subjugation. We have never aimed to have a perfect elections in this short period of time, but we are confident we are going to have a better elections than previous, both in terms of the broadening political space in the region, in terms of the free press, in terms of the mobilization of the public and freedom of expression, freedom of association, and more than anything else, the fact that we don't have armed struggle, insurgencies in our region, and people now can concentrate on bringing the government they want through the ballot. I think it's a huge milestone. We are very glad, we are very happy. This is a historic day for the Somali people. Whatever the results are, we accept. And as you know, the National Election Board has demonstrated far more impartiality in the process, during this election process. So I think not only for the Somali region, but generally for the country, we are heading to the right direction. waxay ku duwan tahay doorashooyinkii hore waad ogtihiin xariiqaha ciidamada unbaa lagu soo gudbixin jiray waad ogtihiin dad fara badan oo la abaabulayo oo doorashada jirtay la oranayo ma jirin saxaafad u furan dadka oo dhan ma jirin odayaal iyo cuqaal wax laga weydiinayo yaa la sharaxaa yaad rabtaan ma jirin marka laga tago in xisbiyo tartamayo adag oo iyaguna intay maartay isbiirsadeen cidiidii fara badan abuuraya meelaha marka laga tago jiray ataa la'aanta xisbiyo adag oo tartan galaya wax walba oo shuruudo oo doorasho xor iyo xalaal leeyaa way ka jirtaa deegaanka uqaashii odayaashii dhalinyaradii shacabkii dhanba yaa saameyn ku leh waxaana lagu garanayaa doorashada horta iyo xalaalta hadda meeshan inay ka dhacayso sida dadku ay raalli uga noqon doonaan
cidda soo baxaysa ama haddii aan aragno cid diidan oo la hebel annagu maana rabin oo nolomada dowlad qaabka su-aalaha u dhisantana waan garanaynaa bishahan marka halkaa waa dib baa loo eegaya waxaan rajaynaynaa iyaduna maadaama ay jiraan musharaxiin fara badan oo inkastoo uraan qaadacna yidhaahdiin wararo aada fara badan musharaxiin aada fara badan oo waxaa jira independent ya oo madax bannaan baa jira kuwaana meelo fara badan taageero fiican baan aragnaa oo usoo socota si xoolay u kaambeyn garaynayaan marka waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay maaragtay doorashadii ay horseedi doonto iyadoo markii horeba hadafkeenu uun ahayn in doorasho waxba aan ka khaldanay ayna dhicin oo xaaladda dalka ka jirta iyo kala guurku uu keenayay in meelaha qaarkood guldulooyin ka dhacayaan haddana doorasho tii hore dhaantay in la qabto ayuu hamigu ahaa taaba lagu gulisaa isleh bulshada waxaan leeyahay soo baxa codeeya dhaqankan codaynta muxuu ahay maanta inagu inagu cusub yahay laakiin waxaan rajaynaynaa cidda la dooranayo cid wax dooranaysaaba doorka dambe inay ogaan doon inay in maaratay si sika ka ballaarno qagalkeedna kor qaadi doonto fahankeeda muxuu ahay siyaasadeed ee macnaha doorashadu leeyahayna ay ogaan doonto diyaarley jirnaa baahinteennii maalinnimo oo saaka lixdii iyo barkii subaxnimo si toos ah inoogu soo bilaabmatay welina aynu bartanka kaga jirno sida arkayseenba madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar ayaa waqti xaadirkan waxa uu si madax bannaan ama si xoro uu dhiibtay codkiisa isagoo ku sugan xarunta gobolka jarar ee magaalada dhagaxbuur madaxweynaha ayaa ka mid a musharaxiinta magaalada dhagaxbuur ee ku tartamaya golaha baarlamanka deegaanka soomaalida musharaxiinta u tartamaysa golaha 273 xildhibaan ee heer deegaan ayuu madaxweynuhu mid ka mida uu yahay haddaba taariikhda dib haddii aynu u noqonno oo aynu 21 sano ka hor aynu dib ugu yar laabanno inagoo ka faa'iidaysanayna codaynta madaxweynaha ee sida tooska waqtigan u dhacday oo uu madaxweynuhu codkiisa u dhiibtay madaxweyne mustafa maxamed cumar waxa uu ka mid ahaa 21 sano ka hor dhallinyaradii deegaanka ee doorasho inay galaan usoo hamiyey xilli deegaanka soomaalida nidaamka dimuqraadiyadeed iyo xornimo ay ahayd mid qiranqiira waxaa xusid mudan in 21 sano ka hor madaxweyne mustafa uu ka sharaxnaa degmada dhagaxbuur isaga oo musharax madax bannaan ahaa xilligaasi nasiib dara laakiin xilliga oo aysan jirin ixtiraamka xuquuqda dastuuriga ah ee shaqsiga u siinaysa in uu isa sharaxo waxna doorto lana dooran karo ayaa waxaa rajadii xilligaasi ka dhigay mid dhibaato isku bedesha iyo cadaadis xooggan oo kaga yimaada muwaadinkaasi xilligaasi oo maanta ah madaxweynaha deegaanka soomaalida doorashadii labaad ee itoobiya ka dhacaysay ayuu madaxweyne mustafa uu ku loolamay musharax xisbi madax bannaan isagoo xilligaasi ahaa oo 2000 bay ku beegnayd TPLF oo xilligaasi hoggaanka dalka haysay ayaa gebi ahaanba waxa ay ka dhigtay wax aan suuragal ahayn in shaqsi muwaadin deegaankii uu karo kursi xildhibaan in la doorto tusaalahaas ayaan jeclaa inaan shacabka iyo nadaawanayaan la wadaagno 21 sano kabacdi waxa uu hadda madaxweynuhu ka mid yahay doorashadii lixaad ee dalka musharaxiinta xisbiga BB uga sharaxan magaalada dhagaxbuur sidaad arkayseedna sida shacabka caadiga ayuu codkiisa daqiiqada ka hor madaxweyne mustafa maxamed cumar madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalidu uu uga dhiibtay magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka jarar xaqiiqdii markaad eegto maanta iyo shalay farqi weyn baa u dhexeeya walow boqolkiiba boqol aynaan dhahaynin haddana isbeddel weyn oo dhanka dimuqraadiyadda furfurnaanta iyo ixtiraamka xuquuqaha asaasiga ee dastuuriga uu shaqsigu leeyahay ayaa muuqata 95 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka deegaan iyo heer federaal ayaa maanta u tartamaya 95 xildhibaan oo mucaarad iyo xubno madax bannaan isugu jira doorashadii labaadna waxay ahayd mid hal qof oo musharaxa oo madax bannaan inuu tartamo looga diiday deegaanka uu dhallinyaradii xilligaas soo istaagtay inay tartamaan oo doorashada shacabka ay ka qayb qaataan madaxweynuhu ka mid ahaa dadkii loo diiday
maanta sagaashan iyo shan xildhibaan oo mucaarada ama ka socda xisbiya mucaarad iyo kuwo si shaqsi oo gaaraba u tartamaya ayaa jira sagaashan iyo shan taasi shan ka mid ayaa golayaasha federaalka ama golaha federaalka ee dalka golaha baarlamaanka dalka u tartamaya halka sagaashanka soo haray ay u tartamayaan inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka deegaanka soomaalida guud ahaana deegaanka soomaalida maanta waxa uu ku jiraa jawi nabdoon xasilooni iyo bisayl dhanka dimuqraadiyadda iyo horusocodka dadku waxa ay si nabadgelyo ah u dareemayaan inay codkooga u dhiiban karaan sida idin muuqatana ma jirto cadaadis fara badan oo ammaan oo maanta jira sidii shalay toole iska daa tuulooyin iyo qabalayo hooseen laga codeeye xarumaha waaweyn ee magaalooyinka ay adkayd haddii aan kaambe ciidan oo weyn ama uraallo sida dadku way xusan karaan oo kale ayna garab taagnayn goobaha codbixinta ama sanduuqyada marka koylaatan sane kadib maanta waa taariikh runtii shacabka deegaanka soomaalida mustaqbalka dhowna waxay u noqon doontaa fure dimuqraadiyadda haga fure loogu noqdo horusocod iyo in xisbiyo afkaaro kala duwan ku tartamaya ay deegaankeenna ay mateli doonaan oo ay qeyb weyn ka qaadan doonaan qaabaynta nolosha deegaankan oo aan inta badan fursado hore loo siinin inay cidday rabaan ay doortaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay xarumaha gobollada degmooyinka dhammaan khadka taleefanka ay nagula soo xiriirayaan ilaa iminka doorashadu si nabadgelyaa u socotaa gordhi waxaan la xiriiri doonaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee deegaanka soomaalida oo isagana aan khadka taleefanka ku wareysan doonno intaay ka gaarayso muuqaalada ay naga soo gaarayaan waan isku soo noqon doonaa qadar yaroo nasashaa kadib daawasho wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta muda